is bad news for Somalis. The best young Somali player has decided to retire from football at 17 so he can get married. This has to be a joke, man. This has to be a joke. According to some reports, after Abdi Hafid... حبسه وحش يكتئ ويركا وجيت كلا إنسا كلا هين وجيت كنا وها إني هل مليون كجارتو حبس كويني محانو عيبيني عيب على كبر ذم كري كريه وربنا صود هذا صود هذا صود هذا هدا أركتين أنا موقال دواء مثل سلامت إلوي وحبا إلوسي إن الله وين رجعن اسم الله هين كيس كان جورنال ورياش عدان كأب عالم كجاردونا جورنال اللي ما عدان هذا لين وكون وقرنت موقعك نو لايك ري سبسكرايب سير قيبتكم ما تجيني فكر كينا وين سلام يا أنت عبد حافظ أم عبد حفيد إيه كون حافظ درت وفر استكوب بعد عكس كده من يكون بودي أيك جورنال هذا عالم كقراي بسم الله وحاله داي شكل عبد حافظ عالم نقطة كده مركي ورجيس كأنك سيمبلي أو سيمبلي جول أو صوت دابعي ورك الشيء إن الدحافس دي تمس نجر وجبر درت كوبد عقد وقفر يست إن لله وإنا إليه راجعون ورجس كان لي ما لي لمن التنوع ساقرين فوكس نيوز نوع وجد إن لله وعيون وعيوني مركز تحققرن وجرنال العالم ك الدحافس ويل لو صامعليا وجبر درت كوبد وقفر يست جبر يو كوبد كده مر كوبد وقفر يست جبر نمهايو مهاي سيدو كلاتو إن كوبدينا ما هاي. سيدو كلي عدان هذلا ينوضا. عدان عادو هذلا يقولي. ويت سترونج دي الصوماليان باي. يا عدان يا علين. ما حاكي قد دوير كان صوماليا. وصوبت اني مرة بقوليه جري. حدا صومالنا هنا. كوبدان عكتا عناقا منو لتلقين. واسكع الرسالي نالي. حد دوير كان. ويل يرو مستقبل هو اها. وها اللاعبة. كوبدين فيوجر وكلا. قبدان حفظ كوين نيدي باش كاسيس. جعيلو كاورتي. كواغو بحضي كدو حيلا دادو غا سوين تو آنوغو علم السوين دادا مرو كدو با ويركو عاكو دعادي جعال لمن يسيدو كودو كو بودي كو بدونا كفريستو دكو اسكو درت واسوبت آن اللي هاي رقا سومالي دا اه هميغو دا مكادا بايكران مند بلودا كعلنسو مند عاجسا كعلنايو كي بلود اي عاجس آلهن نايا كعلنسو دعافت بلود ملهن نند دالايو هدواكرو اها نايا كعلنس ماد فيوجر كيس او جيدين يا هذا اللي كنت دارين وحال داوتين عدان أو هلاي أوله نيكي أوري أو سوماليا أو ناق درت كوبد عقد أو فلست حد عالم كل قد مدعين نين وين سوماليا سقوش دي تمنجرة كوبد كفلست أو ولي كبرت تد أو فلست وأنا كهين أدي حافظ ريكورد كاس وحالو دي بانجلا يا قف سوماليا وحال داوتين عدان كوا كوانا أو هلاي كوب كيس شاس وش شبتا حالد حاجة مريسا كوبين حفص أو تيك توك هذا اللي سارو دوت كي أوكاي انت انا مقال مركز مسكت بالقيبتكم تيجا فكر كينا انو لو داقا This is bad news for Somalis. The best young Somali player has decided to retire from football at 17 so he can get married. This is like going to prison so you can focus on gym. Bro, there's gyms outside of prison. I don't understand why he wouldn't just do both at the same time. Does he think you have to be married or you have to be a footballer? You can't do both. I grew up with a lot of Somalis, yeah? Very talented football players. I am shocked that there's no Somali players in the Prem. Very talented dribblers. Passing was not their strong suit, I'll be honest. Even with Pakistanis, I feel like it's a culture thing. Pakistanis and Somalis are Muslims, so I think we just don't really care at the higher levels. We got a lot of players playing for England with African heritage. Obviously, Ross Barkley is Nigerian, so is Saka. Cole Palmer, of course, he's from the Caribbean. So it would be nice to see some Asian representation. Because right now, all I know is a top footballer that's Asian. Or has Asian heritage is Hamza Chowdhury. But then I realized the hate that some of these players get for England maybe is a good thing that my people aren't really playing for England because then would it just lead to more hate? This has to be a joke, man. This has to be a joke. According to some reports, after Abdi Hafid has retired from football, his girlfriend, his wife, has left him for another man. Oh my God, nah, man. This situation goes even worse. This cannot be true. This just cannot be true, man. Oh my God. Like, how? How has this happened to him? After everything, after he retired football for the love of his life, the goal leaves him. I can't lie, man. This guy must be heartbroken. He must be heartbroken. This is too funny, man. The brightest talent for Somalian football under 17. And this has happened to him.
This is what they say, don't forget football, or football leaves you. Or in this case, his wife has left him. Now I feel bad for him, man. Literally, he left everything, he sacrificed everything, his football, his passion, just for his wife. And this is what happens to him. His wife leaves him for another man. One day after they get married, like, no, this is too funny. I can't lie, whoever it is, they played him differently. Abdi Hafid just unretire himself, go back to football and dominate once again, forget the goals. Gabadhan hadii ay dhihi lahayd Cabdi Xaafid waa isfahmi weynay sidaas aan ku kala xarnay waxay ahaayeen wax caadi ah barkeen inaag hadii ay isfahmi waayeen way kala xaraan laakiin waxay ku hadashay hadal gaf ah oo cunsurnimo ah kulaha aniga waxaan rabaa ilmo qurux badan dhalo ama ugu yaraan Soomaali uwag hadalkaasna waa hadal qadaf ah hal talaan ku siinaa Xafso هل مليون waxa uu gaarsiiyay shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna hadii dhahood waa furan yihiin mana ogola qof in la dulmiyo marka si aad uga badbaado dadkan tirada badan ee shalay ku filo gareeyay fiidiyo raali gelin ah soo duub wiilkaasna raali gelin si inaad niyadda ka jabiso haddana aad si aflagaadeyso wax qurux badan maaha taladaas ku siinayo my sister sida arabta idin salaamay yani dhig waxa ay ugu jiro saqarjaan oo yar oo kulul oo naagnimada qaaday sabab faantay dadkan gabadhan xabsa ku wiil la yiraahdo falowda kala soo cishtay aadi aad ba u dhaqan xuntay naagaha ku jiro walaalyaal falowdu u celiya shalay nimankan ee la saaxiibaysa ee xiriiradan ay sameeyneyso gabadha uma aadan falow gareenina shakhsiyadeeda ba u falow gareysan iyo magaceeda ku wiil xabsa mid kale ee wiilkan Cabdi Xaafid lahayd aad ka daba wadeen oo aad dartiis gabadha aan fulo aad u leedahay walaalyaal waa ka qaldantay gabadha shalay wiilka hooyo ee ku heysa waxa mu cuntay hooyada labaad ahay hooyada ana akeen yana ku jooga marka maxaa ku heysatay marka hooyada nin ee keesatay wiilki yara ee hooyada loo ahaan nin loo keenay adeer loo sameey maxaa ku heysatay oo gabadha halka milyan ay ugu soo dajinaysin Soomaali waxa uu maareysa qof asoo 20 sano aan gaarin ciyaaraha ka fariisanay ciyaartoy 20 jir asoo aheen ciyaaraha ka fariisanay arkaysin gabadha waa ka qaldantay faloodeedu celiya xafsaraayadana wax kale isku beddeshay abaay xataa nimanka ku noqnoqonayna wax cusub xataa keen xataa hanad 10 ka mar aan ku noqnoqonayst acuudu niman fiican oo cusub keen gabadhaana u jeedin wallahi oo billahi oo talaah waa dhaartay inta ka aqaano waligaa qabiilad kuma arkin ayadoo qabiil aflagaadeenaysa ma arkin ayadoo qabiilka ayada ay ka dhalatay ku faanaysa reer reebala ahay dhays waligaa ma arkin wallahi ma faantay laakin sheekadan waxa horinaayo oo gabadhaan inay qabiil kale aflagaadeysay ama qof ay cunsuriyeysa wax ka dhigaayo waa jamiilo jamiila dhakacfu macna talent kale ma laha mugta ayada rufiyani ma leey taqaanay jamiila dhakacfu waxay isahaayaan mid hanad la dhahay macna hanadkaas is haayaan soo saas darteeda hanadkii ugu tubaraaca gabadhaan ma fahantay gabadhaan oo raba inuu xumaan u sameeyo hanadkaas is haayaan oo gabadhaan ugu tubaraacaya marka ma fahantay marka ninkaan oo life soo qabanaya wuxuu leeyahay waa lagu cunsuriyay saan waa wax ma helin anuu gaano bahdila Cabdi Xaafid oo bahdila Cabdi Xaafid wuxuu yahay ilaaha ka dhigay maanta qabiil Soomaaliland dheer sheeganaaya qofka dhashay oo foolxuna arkay anuu laan dheer ayaa dhahay oo foolxuna arkay ma fahantay qof wax ka fool xun ma jiro qof laan dheer oo fool xun arkay oo dhaylaan dheer ah fool xumo hadane marka ninka adiga uu cunsuriyeenay reer comment oo leedii ku dirwaybe war ninka nin ilaahay uu untay oo lixdiis lixaad dhameystiray waay cid maanta wax ka bedelaysa ma jirto haduu gabadhan dooqeyd uu qabay is fahmi waayaan ay kala tageen social ay haday cunsurinimo ka tahay shalay life ma la soo gasheen magaale oo marti ku yahay ku soo dhaweey lahayn video misla duubi lahayn ma fahantay marka waxaan iyo dajiye yaala idin diray reer comment ninkaana waxaan hurinaayo mooy jamiila hurinaysa mooy oo ka faa'iideysanaysa ilaan talent kale ma la rufiyaan ma taqaanaya ninkaani uga faa'iideysanay macnaa toos rag waraa fiir rag toos isaga dhici direct u aad ninka abaar waxba macnaa gabadha ku soo gamban gabadhan walaa inta ka aqaan gabar dagan waa gabar dagan waa libinteeda u qaraan faantay marka reer comment waxba yaala idin dirin ninka Cabdi Xaafid la leeyahay in niyo ninkan jabra ama jamiil la dhahay u tagis iska ilaal saaxib wallahi ninku bahdilay waay jinsigaaga iyo wax ragnimadaad u dhimaa meesha kugu weydinaya ma faantay niyo naag nin rag waxay ku caaysaa laba shay waa ama structure ka waa fool xuntay ku dhahay ama ragnimadaada caayne soo adi hadda isubtid oo nin rag aad tahay soo waxaas waxba ma ka dhibeyso brada ka jafjaf hor uga soco ninkaan meesha inuu kugu bahdilo oo tiktok live kugu kalkacsado waa wax kala maro ma fahantay
gabadhaan kulli maanta qabiil ma aflagaadeen magac hebel muso sheegay jareer iyo weli wax ma dhihin ma faandi jareerna de dad qurxana ku jiro oo ilaahay abuurtay oo dad de oo maanta alxamdulillaah anaga dhan afrikaan ay ma faandi soo wax la isku caayna ma aha faamisa ilmo fool xuna raba ilmo fool xuma raba ma dhal inaad dhal hadeed aad ceeb ma ana maanta gabdha waxa ay dhahay waxa jira oo dhahay marka shukaans isku day dhahay yaani anay nin bidaar leh marabi anay ilmo bidaar leh inaad dhal marabi haday dhan ceeb ma aha of course gabar kala dooqeyd noqon kara gabdha waxa jira dhahay macnaha een ninjiisa data ninjiis ee maraba ilmo jiisa dhalaade ku dhahdo ceeb ma khald ma soo marka sheekada waxba yaa la horin gabadhaana kulay qabyaalad ma ku arkin intaas oo qofay wax la soo jileen social media hadana wada jileen waa war laba qof isla dhalata wax jileeso isku kala kacsan oo somaliyana sheegtay boqol kun la isku gaaro yaa boqol kun igaarsi aa lagu dhaha warniyo toban kun igaarsi live aa kula soo gala ani meeqa ay dhahdo marka waa la isku kala kacsadaa shalayna ninkan jabra asa dhahay cabdixaafid gabadhaan la kala kacso wuu ogaa haddana wuxuu ka dhigaa wax run ah war wax run ah ma jiraniyo ruta idin sheega aniyo sheekadan waxba ha horinina recommend yaala idin dirin canugaanaha cunsuriyeenina cabdixaafid niraga ilaahay ka dhigay oo maanta lixdii salaxaad qabo cid wax u dhimaysa ma jirto hore u soconaa baraada adna xaafido niraga iska dhiga hore u soco waxaana waxa ka soo qaadin baraada cid ku cunsuriyeen karto ma jirto ilaahay wuxuu kaa dhigaataa alxamdulillah dheh that's it recommend adigana waxba ha buuboonininiyo jaw wax qof walba meesha wax isku kala kacsadaa ma fahantay gabadhaan la yidhaahday xabsa ku weyn wuxuu rashka boy kaaga tegay baa qabtaa maama aadan cadda eela boor baa tahay mase istaadiyo barnaabu naa maxay tahay gabadhaada qof alla iska sii darsanayo sii marayo maxay tahay soo adigaagaan ku hayo gaba ilmo qurqurxoon baan rabaa ilmaha qurqurxoon soo hooyo dhaqan iyo aadaab looma baahna hadday ilmaha qurqurxoon hooyo u tahay istaadiyo barnaabu iyaguna maxay noqonayaan wembley stadium bay noqonayaan wembley stadium anaa runta kuu sheegayay ilmo qurqurxoon baa u baahnaa wiilkan waa foolxuya hadday qurux qiimo leedahay qurux hadday qiimo leedahay wixii wiil iyo rag ku soo maray hal mid baa ku ag istaagi lahaa maxay ayagoona kaaga dareereen wax kale maaha qurux bilaa qiimo ah oo bilaa dhaqana ninna ma doonayo anaa runta kuu sheegayay waa dhaqan xumo lagugu arkay gabar yahay ee wiilkan masaakiinka waxba ha cunsuuriyeen asagana mid baan leeyahay cabdixaafidoo waxa ku waday jeceyl maahayne qooqba iyo qooq da'da hadda ku jirto anigu anoo cunug yarah oo saqiira baan ciyaal suuqnimada soo bilaabay hadda ka hor baano xaafad meel saa u fadhiyo baa gabnaag iga wado ciyaal suuqada gees waxa iga tusta naagtii baan jeclaaday waxa i waday jeceyl maahayne waa qooq qooq baa i wado wallaahi cabdixaafid gees baa wax lagaa tusay waa ku dareemayaay waxa ku waday jeceyl maahayne shoo mindha aragtay guriga hooyada aad oo kubaddaada ku laabo ku laabo kubaddaadii tan inaysan gabar kuu noqonayn aadma waa ogtahay runtaan kuu sheegaynaa soo xaafadaada ku laabo warwaa idin salaamaya horta xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn ujeedkuna uu ahaa inay hal milyan ku gaarto taas waa ku saxantay wax dhiba male waa iyadiyo fariidnimadeeda social media weligeeda laysku kala kacsan jiray dee weligeeda maaragtay qofqof milyan ku gaari jiray ama shan boqol ku tegi jiray waa caadi taas wax dhiba taa anu uma arko dadka hadda le followeriskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana hadda shalayba khasab la idinkuba saarin baan leenahay marka taas waa caadi weligeeda meesha laysku kala kacsan jiray tan ah adi laakiini shiilima waxaa maqasha anoo dhahaa wiilka ilmuu dhali ma rabo sugaandhameeye horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko waa caadi weeye qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha kii ugu dambeeyeyna noqon mayso labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanadana dadkaasi maaha tan labaad oo gabadha anu aan ku haysto waxa weeye gabadhaasi waxay tidhi nin qurux badan baan rabaa inaa ilmo u dhalo waxa weeye anigu nin soomaaliyeed ilmo soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo kelmaddaasi ku dartay wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil soomaaliyeed xulka qaranka soomaaliya u ciyaaray kelmaddaasi markaba waxaa hadalkaas hadalku waa mergi baa la yidhi marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay xayndaabkii soomaalinimada wiilkaa ka saartay halkaa cunsuriyeed baa ku jirta anigu hadalkaa waxaan dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida hadalkaas waa inay ribologiska bixiso saasaa odhan lahaa arrinta ciyaartaan ka fadhiista wiilku uu shalay ka hadlayna haddee isagiyo doqoniinadii haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo soomaali ku baratay oo heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maaaniga ilmo soomaaliya u baahanahay okay okay maxkamada objection objection ilmo soomaaliya u baahanahay
أنا أسكال هذا الكلام. وإلما أقدر أبان على الجودي. أنا أسكال أنا أسكال. مايا مايا. الله يرحمه. كريقان وعند ما يسنا شو عاش أكيد جوابه كريقان. مايا شو شينه أنتو لما يسنا شينه. مايا. أنا لو حالي سو قري المنوع ده لدون تا. مركز سو عندي المقرحون هذا المسو مالي هذا. أديك هذا الكلام قلت فوق جل محاوي. قالت كوجل او حوي ويلكو حبشي معها نكاله سوتي كوكويوم ايج كوكويوم ايج سومالي با ايج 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 حدا اورن لهيد تسال اهانو كلي انيغو ان علم جلي عربا ان ان دلو وها لا اورن لها ان جرير يا جلي با ايج دغيسد ما خلط ما تاسبينا خلط شو خلط ما ايج خا ايج خلط ما او جلي حدا دينا قلبي اهانيت هورت هورت ايج علم سومالي اصلا مو سومالي هن مايا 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 بوينتي جاي اوجد بيا ولا لو صومالي جرير يجلع بي اوكل بحلا والي اوجي هاي قبيلة الصومالية يعني جلع مياه دي صومالي هذا حبسو رميسو مايا شيرين مايا قولو جيسك بحيا انا جرير مايا حد مايا حد مايا حد مايا حد مايا حد مايا اوكي انا جوابين صومالي صومالي وحي اوكل بحلا جرير يجلع قبيلة الصومالية هوية دير دارو تاس أو كلا بحان هدا أوران لحيد أديو جوار جريعة هاي إن اللي وحب قرن من نكاسنا إن وانين جرير هدا أوران لحيد أنيو إلما جلية عن ربعين عن لو أو إلما جرير مرة بو تي استيل حين داف كي الصومالي دو كجرايو نكي نص الصومالي دوية لكن هذا الكساء أدرك توحوها أنيو إلما الصومالية بعن ربعين عن لو نكي نوان الصومالية نن حبشي أماها هذا جبر هوية هذا كقول الله منه ساقوفي إيج أوكي ساقوفي هذا الجري غصب ده هذه هذا واحد تاعي جبر هوية تاعي هذا أوران لهيد أنا أبو المدة عروضة مرة بين عن دلو أما الماء الساقة مرة بين عن دلو الماء هوية مرة بين عن دلو تأثير شو شو ما اللي بيجوا كلا من مدينة كلا هذا عدين تاني واسبح واسبح ما هي قرصين هف سبحي تري الما قروح بضان إنا دالا عربا أوه نينك فول حمركو إلما آنكو دا دعي أخوري قدالكو بذن جري محسوس نان ميا إلما فولحون إنا دليس نان بإلما قروحون إنا دليس كم فكرين إن حط ما سوا حسوسط عد فكرين حفيدو آدي آد قرون كاس وقصو باش هشكولي باس كوريكو داي شال مركا قبر قبر دلتي دو عينيس محام مليينيس كجوب مي ديزنو ويكو معدا حفصو بكو اديك هدا هذا شي بو عد ان هدلي كريم ملحا عد ان هدلي كريم ملحان او وانك مليان مركاو ارديت شرفتا ادن فيس ماكو قدتو بحانو نين فيس ترتيس ليميا ولا علي ادا بولكا قدنتا رمتي مسكشكتو ولا شي بيه من كوفو باكرية يا وحانو نين لن فيس ترتيس ليميا حلقة مليون ساس ما شرفت لسكايق على بس بعمرك وابلاينا عبد حفيد وزيد تريمي عبد حفيد ما انت لايف وكبه لأي آتي ادو قرار سنية يعني سلامة جايز لاتك فولون هانا ولا ذات حبس كويني محانو عيباني عيب ألاكو بريدم كري كري عيب ويبكو قد عدى سببتو every time اديق ان لقو ودوضو يا ميلنا اديقان هاد وين ميلنا قارتد وعيبها كان مرور اللي ودودي سبحان الله حدنا محل وين مننا قالت الصورة قلمية ها يشيك بالمداسيت سمع درا وكود عدكو تنكليتنا محل الله يشيك ويلكاس مسكين كإنا يجي بسيد صومالي ودنا ما عندك هاك فلس ما فايده قصارة منك مليون وصو ولابت قذال أنا حتى فلوق وكالة لا منو يا مسكين كمرد من يجي بنينو يا هي احمد دي واي هي احمد دي هدسي هي يا حضون اهيم با اديكو تالا كحابي هيك كاسرت ما انت احمد دي واي صغير سوج ساولي هيد مقته صغيره ليس سوجني